شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي او كميدا علمدا واوين سومالي لان ايه وحا او سي ادق اوغا هدلي شيخ دوان سو غاري سومالي لان اسلام مركان ها تنكو سوغن مغالدا بلي قبادلي اي قبال كهود كاسي اولا شاقي ان او دادكا كدوي قرآن كريم كا وحانا او شيخ بربراوي تلمامي ان قابكا او شيخ هاسي وح ادوين ايو اي وح بدن كخلدن يهين شيخ عبد الله حسن حاشي بربراوي او رنتاسي كهدليان وحا ويري وداد كاسي ميكريفون بو ميلا فرديا inta soo boqol oo qof bal mararka qaar ko tiro ka badan ayaa goron lagu xareeyay sameecada waaweyn waa la dhigay halkaas markaa ahayd ama dhowr ayood uu ka akhrinaya tiifiyada qaar koodna waxaan ka arkay mikrofoonku ku tufaya mikrofoonka waxaan la rabay tufriinku inuu dadka gaaro horta ruqyada noqon mayso mar hadaanad quraanka aad akhriday qofkii mariidka aad ku akhriyeysay tufkaagu aanu gaarin waxa ruqyada lama yiraahdo علماء الإسلام الرقية وما يقانين مركز كدوينتي قرآن كوحباك خلدا قرآن أخرين تؤاد يا آد بأغير تاي آد بأغير تاي قرآن أخرين هذا الكيسة كلا يا شاكا داد كتشينكو وقال لي ولا شاكا يتساني وحوي الدين أيو أي آد يا آد وقبضا قرآن أخرين تو وحقر صنع ماها قفلوا بيوتيوب كقلوا بلادوك بكاك ودارك دونتا انداغات كواركي دونتا qofka mucaalijka dadka quraanka ku akhriyaan waa inuu hagar baxo dadkii quraanka ku akhriyo arintana waa inuu u sabro in aayad la akhriyo oo kadibna aayadii kelmad laga soo qaato kelmad laga soo goosto oo kelmadaas oo qura lagu celceliyaana iyaduna waa arrin saddexada shariicada khilaafsan waxaana aad ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo sixir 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 bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha bedelaysa hadal kale isagu leeyahay uu ku darayaa dabeetana meesha waxa ka soo baxay waxaan qur-aan baahayn culimmaduna waxay yidhaan qof marka qur-aan lagu akhrinayo waxaa shardiya qadarka qur-aanka ah ee qofka raaqigii uu akhrinayaa waa inuu noqdo qadar macno dhammaystiran samaynaya tusaale waxaan dhegaystay waana cajuus waana cajuus waana cajuus waana cajuus soo ku celcelinay waana cajuus bal adigu macnee anigu oday baanahay anigu oday baanahay anigu oday baanahay hada laysa biqur'aan waa in qur'aanka haddii qayb aayad ka mida la akhrinayo qaybtaasi macno dhammaystir waa inay gudayso waa ay tusinayso markaasa waxaa ka sii daran wuxuu xagga dambe ka raaciyey waana cajuusun yaa umma sibiyaan waana cajuusun yaa umma sibiyaan yaa umma sibiyaan qur'aanka may ku jirta kuma jirta qur'aanka waa hadal kale aayad uu qayb ka soo qaaday iyo hadal isagu sida uu dhigaayo jin qofkan ku jira uu la hadlayo labadiiba isku xidhmaaya dabeetana maxaa soo baxaya waxaan qur-aan ahayn baa meesha ka soo baxaya u ridanaya khaladaadka waxaa ka mida ka muuqday cad almubaalaga fi istikhbaari aljin xeeldheerashada ku xeel dheeraanayo waraysiga jinka dabeetana uu rumaysanayo uu rumaysanaya wahaada laa yajuus jinka qof ku jira inta la wareysto in warkiisii la qaato wax lagu dhisaa mid bannaan maaha Khalid Fodadi Saab TV Hargeysa